munaasabadda hooskas sanad guuridii 64 ee 1 Luulyo oo Subinland ku xusi magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool munaasabadda oo ku dheedii xaruntaha nunista magaalada Xudur iyo waliba ku qayb galay wasiirka agaasimayaal maamulka gobolka kan degmada Saraakiil ee degmada Shaldugun odayaasha dhaganka ururada bulshada haweenka dhalinyarada iyo qaybo kale ee bulshada anti munaasabadda socotay waliba mas'uuliyiinta hajeediyeena qudbidooyin muujiyay muhiimadda leedahay Soomaaliya iyo dadaaladii la hamari in Soomaali hel madaxbanaani iyo xurnimo marka uu dhan wali isurna weeydo inay xafladii koodi Luulyo uu nuusiyo yaa roogna yaa la farahay walaalayaal wali is sheeganay inay may leeray oo no eto ami ee am fayl ilaahay in geysi oo hanno geysi sharaftan ee uu walka agaasiman caafimaad ee amni bu si isku leeyma had gaaray mar walba ilaahay shukriyaa marka ilaahay in geysi tantiidiyeena inay uu may leeray ee isagoo husno lanki deerna lanari islaaki deerina oo ku subay madwalba liskeysi ama isku dhalaa oo qof male Soomaali dhan aan sulay Welcome to Maray Sebab Sabban de yar aanun and is going to go dadna may gaalay war yar yar ho am dadku may intan ka faragayno am wajar laayna kaala lanki dowladna ma aragay arangan si ka koy aragay am bilaawi aragayna hoob lama gaal boora goobe oo baad arangan si nu jeego way ku geeya بعد السلام هنتي معاو حييتا عاو آد يا آد أفر حد بلن وحار كم إذا هاي دالان يردي بربركي كدي بلا داري لكن عاو حادريما إن دولة النماء إيا محالة ده هاي حريد إيا وحيا أو بلن محالة ده هاي دولة دلوها خمسن كرا حدر كان كان حدر رنتي وحالة هاي همبليو همبليو دالان يردي رير حدر حوين كوذا دولة دولة waxaan u tusisteen waxay tahay reer bay reer goolka bay waxaan u tusisteen 10 aadi aad muhiim u ah aniga wasiiradeeda iyo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhammaan qodobada bay noo ka socdaan caawa masaafiin saad iftaafira marka waxa idin la yeeray fudur ku deysana waa dal isku tashanay ka aan ahaantay in idan ka qaraatana anti aan geemka reer udra xulo geem kala iyagoo farxadsiin lisa uu ka calanka Soomaali saaray soo sugaaya nabadi fiyaawna ka ciido haya macnaha saaranka ka dabaal digo haya iliyada anan ka baasinti walillaha dhalinyarada oo aan wali buu aan ka wiilo aan banaan dhahan haadanka ah dalkii kan wali ka faanaha in hurnama oo wiyalka sheena iyo nay wali buu aha oo wiyal shukara bishana ya ka faanaha in geedka laakiin wali lini ku baahanya hurnama oo un sheena oo wiyal shu ama ka faana iyalka kiikan iyo ne haani si dalan haaro si dalan doona hornata ku ka faana oo un sheen yale ni ku baahanyi waay shalay wali roobay hornuma wali ba lugu qaaday gumeysti laakiin hada geeta may roobay dadko diinti dalka iyo ne dalka ka sabab wali ba nid dilni ku horay li baahanyi aan ku horeeyaan wali buu dadkii shalay hornamada lii qaaday ku sii doran oo ku sii qaad doran oo ku sii nacsan yaa wali ba geek nihaayana ani gumeysi oo wali buu ahaa tuulayn iyo man degma iyo man macnaha man dadkii oo bilin nuun kolay si simbala dareer tan kowdu Luulyo ma ina sheego marbadna antu ku husni marbadna meel kale la xusi marbadna la xusi unoo dalne la xusay hatana wal xusay maalinta oo maalinta oo meel erday horeeda la qaaday ee calan Soomaali lusuri ah ee gobolada Waqooyi iyo Koonfurta ismadaawan ee Soomaali namayna maanta maalin oo dabaaldeg umadumo maalinta ma ka toortay ha iyadoo may fadaan intan ku taasi intan ku darna gudoomiyaha hore ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo meel erays maalintii dhawayd oo ka geeriyoodi anti ilaahay naxariisa iyo may fadaan anti taasiin tun ku darna barfoys professor maxamed sheekh usmaan jawaari anti ilaahay naxariisa may fadaan anti si faataadan martan lan qaran ee hay lan koodu Luulyo la ka soo soo hay lan Soomaalinimada la ka soo soo hay lan qaamuus ee hay lan digil marfla maskaxan ee
بروفيسور إيه أخويان إيه ميل إيرايس الدولة نمهم لها شيء سو مالك دان هو بس عرض فرنسور ماسا يهاي ما يفعلان انتسم فاتا دان أخرى دان دكتور ما إيرانا تميسة دي دي يا ميل إيراي أردتون عاسا سرمتو هو مراي إسوغا هي كهنتين أوكو كفاستو هاينا أرنتي هذا ما له بلا يكون سوال بول أفرتين سيرتي يا دالين يرداس لما أنت إنسة تا هذا بقولين ولا لا ريو لا ريو لا ريو سنة مرتي هاي كم سوال بول كنتم أفرتي وين له لي ألانك ألانك سعر أصلا مركز على له لي ألانك ما دين لا لا لشان ألانك على سوبر لي سامالي إسكندري ما إلا رأي لم تدمي دي تسمى سقوبل كي شيء بس ميل سقوبل جاي علامة تعرف كده كوي تري رام ما رأينا علامة سومالي بورتول الكويلة تاب باي ما رأينا سبولا الكويلة دفوكال ما رأينا غربو الكويلة أنت جاي كوي لم يسد ولا أصل كده ده ما دل ليس مروي أو علامة أستانتس ليس مروي يا كل كي جرى ده كي مركز فني كل كهوبا بنان كهوبا ولاد كو مركز ميل الرأي شيخ مين الميل أري بنان كبا بنان كم ديل هباي يا مرة إركي في رياض إركي على شو بردي إركي نص أتى راسان أي لواي إلى أي لواي ألم تسمع لي إركي بلي كان الكوالة لكن شيخ قدومي يا قبل كبا كل أو حالي إن ملاي سدي إني دات كل درد دارم وأنا هذا الشيء نكدر يكو هذا اللي جودهان تارك دي سومالي وسؤها كجنا ندي إني سومالي رجبال أتى ولينا ما ذهب نعنن هاي سنة إنك تنبين وزير الدحوين كاريم عقوس كي هو الإنسان كدولة قبلة كسومالية ده كونفر قلبت أو هو ليش عن روك ده مقالة ده حضورة حرنتو قبل كبكول يا ولي باكو جيب قال لي ماذا لا حسك كود لوليو يا رجل حضور كأمان تي دولة جعل من ما إيو إني يو نبت هاي سدان وأنا شاكت إني رجل حضور دموين ككالة تصالة مغدن غيين مدنين انتي لك داي دا أرور آدم يا رجل أو رنتي حتاقن هل كان إني عاو حفلدا كود لوليو كون سقال بقول لحدني أفرتي كسو ريجبتي إني نقلق إبقاتان أيضا رنتي وشرف يو قرن آدم بضل آدم وناكسن وحان أركا يا رنتي دقمدان حضور إي رجل حضور با إني هي ضد دولة نمط الجعل أو مرك الجعل رنتي إسكت الشذا إني هي شل إيمان تأنجوه وحن كأركي وحرف بدن وحن رجينا يا إنت ما ندي أنا ذاك أنا أكون فوق البيت أكون طيدا نمط الحضور حضور إني رول ما ذاكون قلتم لما ندي أنا ذاك أنا أكون فوق البيت وحساس ولا يحيى نما هن عاوز تينا تاجنا هاي عندين أمانة يوم كذا لا أروح أي شيء جايب أمان تين مرة أروح يصير لكن حضرت وحاول حقيقة هذا صح ذا يا قبطة يا أركع يا رنتي سيد قرب دبضن إيشار اللي يوصل ويجرانك سيد عاور هل كان دبضن رنتي أيوب دافسي لما عندك رفض وحيد الله يحيى عبد المالك علي محمد ورباهين دورو دو كونفر قلبت مقالة دا حضور دا وقوي قبل دا كونفرات سو معلومين ميل والبو اي جوكتو وحان لاي هاي حنباليو حنباليو إلهي وحان كبريينا سند كان سند كيسة إنو نبض يبراري إنو نقو قارسيو إن ماركو هوري وحان رباينا ان هل كان تعسي اوغا ديرو قدومي هوري بارلمانكا برفسور محمد شيخ عثمان جواري waxaan leeyahay allah uu naxariisto wuxuu ahaa tir soomaali yuwen oo dhan ka baxay gaar ahaan dawladda koonfur galbeed ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu janatul firdaws aacla ilaahay inuu ka waraabiyo en mid kale hadii aan u soo laabto xaflada en in badan waxaa la sheegay in xornimadan loo soo jihaday oo u dhig badan u soo daatay gobnimada en hilmaan hadalku ma jiro odayaasha dhaqanka quruxda badan يقرر علي هذا وين سلام يا حقا وحماس سنة هاي وحبيان لقى قبنا إن حرني مثلا إن بدن أيا لوسو جهادي ويل البلدن أيا أوسو دي جود ونفط هذا أخري ودي جود أوسو داتي الما بدن أو أجون توبي إن خرج بدن أنا فوبي أنا فوائي الحمد لله ما أنت إلهي وحنا نقص سمي إن علن كان هوستيس أنكون أنكون علانه
oo intaas dhiga uu ku soo baxay marka dhig uu ku soo baxay aan leeyahay uu ku daatay in kaliya ma aha rago kaligiis haween ayaa ka mid ahaa oo ciidanka ka daba waday biyaha gadaashood ka mashxaradayay timirta iyo caanaha ka daba siday oo dhiiro gelinayay oo u jihaadayay ayagana sidii gobonimada loo heli lahaa iyo midnimadan maanta aan haysano iyo calankan hoostiisa waxaa ka mid ah gabadhii halgamaaga ahayd ee xaawataako oo taalladeeda ay ku taalo muqdisho sida aan wada ognahay xaawataako waxay ku jirtay jihaadka taalladeedana qofkii arkayaa arkay qofkii aan arkinna kolley sawiradeeda inuu arkaa laga yaabaa waxay xambaarsan tahay ilmo yar falaartana way ku taagan tahay taas waxay caddayn iyo daliil u tahay inay gabdhaha soomaaliyeed ay qayb ka ahaayeen halganka gobonimo doonka waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto hooyooyinka iyo waalidiinta haween iyo ragba waxaan ugu baaqayaa inay ilmahooda ay ku ababiyaan ay u sheegaan oo ay korkooda geliyaan calankan inuu dhiig u soo daatay iyo maanta aan ku naaloonayn inuu dhiig u soo daatay ay u sheegaan guryaha loogu sheego oo korkooda la geliyo maxaa yeelay waa mustaqbalkii waddankan waa madaxweynayaashii berri waa ra-iisul wasaarayaashii berri oo waddanka dhexli lahaa oo u soo koraayo marka inaan u sheegna ilmaheenna oo aan ku dhiiro gelino in calankan dhiig badan uu u soo daatay oo aan ka midaysannahay soomaalinimada sida xildhibaan faa'iise jeedta ay sheegtay waxaan aad ooga xumahay in meediyaha heeso la isu marinaayo maanta oo aan wada ognahay ii sheeg adiga maanta inaysan soomaaliya u fiicnayn oo ilmaha waxaas in lagu baro garaamiyo oo ilmaha in waxaas loo sheego aysan sharaf u ahayn in xaflad dhan la dhiganayo oo dad mas-uuliyiina ay ka soo qayb galeen reer hebel iyo muqdisho iyo garow waxaa iiga fiican waxba un saas soomaaliya soomaali baa leh hadday sareedi ku waarto hadduu silac iyo dhib gaaro waxaa la yidhi soomaali soomaali baa leh marka waxaa noo ballan ah midnimadaas calanka calankaas buluugga ah oo loo soo jihaaday oo loo soo dhintay loo soo naafoobay oo in badan laga soo maray gumaystihii maanta la iska dulqaaday in maanta annaga aan hawada isu marino kuwaa u jabaawaayo hadda waxaa la leeyahay kuwo kalaa heese soo wado oo maxay ahayto hebel baa yimid oo hebel baa haddana u jawaabi doono wax aad looga xumaado waa waxaan qabaa inaan loo jawaabin ha iska ciyaan waxay rabaan ha iska dhahaan laakiin annaga kaasaa naga badan soomaaliya soomaali baa leh waxaa sharaf weyn ii ah waxaan marka hore u mahadcelinayaa agaasimaha madaxtooyada koonfur galbeed iyo tiimkiisa oo soo agaasimay xafladan quruxda badan waxaan leedahay waa mahadsan tihiin iyo dhammaanka soo qaybgalayaasha waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawo fursad u yeesho sanad gurooyinkii horeoo lasoo dhigi jiray xaadiraan ahaan jiray laakiin nasiib uma yeelanin hal marna in aan madaxweynaha aan ku soo dhaweeyo madaxweyne sharaf iyo karaamay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyo stejka a magaalada marka lagu soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay qaadaysaywaxbarashada dowladda koonfur galbeed tiro ku dhow 1000 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka waxaana gabagabadii ardayda la dardaarmay xogaayaha dowladda hoose mudane maxamed cusmaan cali yariisow ardayda waxay tihiin jiilka hadda cusub oo na bedeli doono haddaad wax barataan waa na bedeli doontaan laakiin haddaad wax baran meel aad wax ka bedelaysaan ma jiraan waxaad tihiin ardaydii ay ku faanileed degmada marka kasoo bixin lahaa kaalinta koowaad gobolka shabeellada hoose taasa ilaahay nagu tuga hadalka ma badanaayo maanta iskoolkii imtixaankiisa si sharaf ah ayaa isku dhammaaday marka sanadkaas sanadkiisa ilaahay nabad sidaan oo kale allah iskukay keeno ardayda niga dambaysa farxadooda waa sugi doonaa sidii adanka maanta aad igu faraxsanahay sanad dambe inaan u faraxno taasina ducadeeda xaggiina ay jirtaa ilaahay samasamaa noogu gaarsiiyo mar labaad
وحن لي مدعوينا كوفر قلبيت عبد العزيز لفتقرين وحن كلين هاي فور مركو عبدي دولة مامل كولة مسؤولين تولة معلمين تولة قبل يويل عبدي دولة وعبليين عمباليو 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 سكفي عن اياد مانتا قلبيا وفرتي علي وزيد وحبرشلة وحن لينا هاي قوليستا قوليستا أنا جل قربكينا تاينا دي أرضي دقمده مركه ان واعيه له يوم معلمين تبع هو سيد دقمده بيدوي كلان عش الشرف دقمده بيدوا دور مهم له قادي يتسيو كدت كتب عليهن وقتي لك دجري مناسبه عيد اي اولاله نظافه ريد هنغوكا بلعده مغالده بيدوا اوركا دلنيرده دقمده بيدوا كسو بيان لاميده مغالده بيدوا او سيوين يون قرخيان واي بكلون كو حقوقي غلاي كسمها غدوميه دقمده بيدوا وان اي غدومي كو خيغان كمامولكي ماليه دقمده بيدوا غدوميال كتمون خافدات اورورده دلنيرده دقمده بيدوا غدوميه ارمها بولشده دقمده بيدوا حق هايه دلنيرده كونفور غلبيد غدوميه اوركا هرمارينتا ديغانكا ددو اغاسيمها فايدوركا وحده عافيمادكا دقمده بيدوا قار كوميد اقون يهانده بيدوا هنراب دلنيرو ولغرد اي مرت شرف كلا غدوميه دلنيرده دقمده بيدوا دعيسن الدعادون كوران كو هادلي كلون كاسية فافاين كوبي وجد كي انقاودن كلون كون نسكجر عشا شرف تي دير جرينت دالكا شقيسن دمانتين ون اوم شرن قادانا ظروفتك شقين الهي اوغي يا ولي سمينها ان هولو بادن او ديغان كلن كباهناي لان يرب بادن اما دد بادن كلا تسالن هايني بغلالن اوم شر بادن بغلالن او اقوم بادن در ام كورتان مركب ولا لسديري ولي وايه هم ودني نمدا تاسوي كوساسه اني نوغو هنايت اني دتكان ان غرغارنا دلكان ان هورمرشي انو كشقينا ولي سيجار ان كبه نغفداي هان سيمها غدوميا دغمدو بيدوا اورنتي سون همين امالن غربكان هاي ميلو ان مران ميلو ان جيدن ولنين قبصومي ولي علده اجر ولا غسدوم ميل راي سلانكني كلو تليا يا هاي ولنا غدومي ادين ايدا ما سنت كالان او وي قادتي لم الىوان awalana kiin ku hayno guutaan degmada ama maamulka degmada baydhabo dhamaanto si wada jiraan kama hadnagaan gudoomiyaha ka fagaan arrimaha bulshadana sidoo kale ma hadnagaan runtii dhalinyarada degmada baydhabo aan wala ka tilmaam kara inay roogan booska shalay is waa in la roogan dhalinyar 24 saac surun soonki markii la hubay wali dareem kartaana in wasaaradda amniga kulan hanayn qaban qaabadeen oo la neeray dhalinyar ma hasantin dhalinyarada magaalada lanka ma hadnagay soo laamaha amniga la shaqeeyaan wali goobro ku hayna in intaana badan furumaha miinka la barayay oo ciidamada meel raay binaanka magaalada roogan una la afru jarne haddana gargaarkii wadne nadaafadii wadne horumarkii wadne intaasna way ku saasay lankasta ma ku gohaas marka eedan ma dhamaan masuuliyiinta ku qayb gali kulankoon yidhiiri gelin iyo bogaadin hanjeedi ururka dhalinyarada degmada baydhabo door muhiim ah ku qaaday iid siyow ka dadka tabaleysan waqtiga la ka dhajiray munaasabada iid iyo ololaha nadaafada reed hanagow ka bilicda magaalada baydhabo 28 Juun magaalada baydhabo ay ku soo biyaan ururka dhalinyarada degmada baydhabo barakeysnaayta ramadaan daban daray ma korno aan aragane meena ramadaan kan tii ku gudu jaray خير الله سي اجر الله كو سي ان دلير بدن ايدن دداله مغالده تام بيدوا سي زمن اوكسنا يعني وليك بدن ان اللاجين تكبر ما كبدن اها باوين بدن اجرت لاجل ذلك دنيرن دوبدن يا او جاب شو الكو بيايان بشده دحا غلايا مساجده سرمايا جيدت سرمايا انت اصلون هنا جيدن يا ولني سو ما هينه ان بلشديو كفرحيا افرسيا ايتسيا mana farxad inuu walbiyo siyaam runti dhalinyarada degmadan bay qaba qulim mahad guudan sunnaat ilaahay subhanahu wa ta'ala gaarha warisa gaaran kama hadnagaane gudoomiyadu aysan daa oo runti arantu musuqan dabar adeeg iyo maamulka degmadan soo guudan la shaqeey iyo dhalinyarada iyo maroor biyoona daru teeganaayeen oo meelol baad iyo qaadadaayeen inta tan isku koy way waha way waha inuu sing maahnaqna maamulka degmada hadii uu nahay inuu sing maahnaqna dhalinyarada guud ahaan muddooyinkii inta dadan booyi oo shaqada muhiimka ah ee degmadanka Haiti oo meel raayis ka horeeyay gudoomiyaha ururka gudoomiyaha degmada oo dhinaca dhalinyarada oo duceysanay dacde markan eedeyada ma santin ee may waa farxadan inata in mar walba uu niskoynaa oo may waa ee kulankan oo kale uu soo subsanoona muhiimana inata oo in sinsin kama hadnagna sidaha
برامجك مهنج ميلان محقو قوبو كرة نسيسن اكتين با الدنيا ده مركي لك هذا لو بلن يرد الدور إليه كونفر قلبات او حديث عرقا هايتان قودها مركي لك هذا لا بلن يرد يا أهمية دلسية او إيشاك مامل كهذا جرانا مركز تنبي أهمية دلسية بلن يرد إن ديغانك أدو هرمان يدك شغيت أهو بذل الله كأنت ولا سمعي كورتان مر كوري سينك مهنغي انتي سبل الله كشغيتان سينك برا رجيان سينك هو سينك ديري جريان ونونا كيب اسك ديري جريان انتي والن باهناي ولا دتك ما ينون قيمية ينها دتك مديو ولا دغالة ينس ولا بيسك آدان لكن ولا كوين ولا ودنيد أدكي جرت أو أدها صوب دي oo hay kala nasoo biyahay ma shaqsan inaan soo biyaayna ee ma sha Allah dhanyar baan u deegan ku soo doonay ku ayan contribution qayb qaadanay dareen kor jaalanjiida la kulmo markay qof walan ka seeto walaan hadal aan filanay la keero walaas uun hamarnayna laakiin hadda ma gudubnay ee aan iyo anay dad ii lamidaba in dhalinyar noocid in amale support garayaan ee runtii wali ee ka faraasna way la raay uu ka nina dib galna aad sharafto runtii sababahaayti dhalinyarada waraaqad badan qortay fadhiyaan oo aan ku midahay ee marwal badan teegan horumarka deegaanka iyo meel raay bilaa magaalada Baydhabo duumiyaha ururka dhalinyarada meel raay ismaag isu weedade duceysanay daacada leere magaaje isu lam isliin way waayo lan daacad ee oo meel raay shaqadiisna ka soo sifay lanan in la shaqeeyay waay usii tiim jeena eedan ku ma nagaana marka arintaasay wali kale meel eraa uu sa kaalmiin ku jeesday oo kaalmiin ku jeesday magaalada maadaama eed uu weynta xaafado shalduun gudoomiyalka xaafado iyo maamul iyo kan sare iyo kan dambooy dhamaantiyo wal kasta jeero welbo oo baydho meel eraa uu sa qashan u baahan lahan dhiki wali laha goori laha dhiki waqti haadir kan arasiin hadalay meel wal yaalan male ila arintaan ka ale baawri laha gili meel ay raayis way gubi wali la qaado kore oo baawr ka qaaday way ku qaadi silmad ay soo gudaa eeda lan ku shaqay waxda faydhoor eeda ku shaqayti xaliidi iida laga wal kasta oo laaha goori wali la jeeyay meel ay raayis soo gudaa kawaan kar jeeyay arantaasay marku waxda iyo guud ahaan dawladda hoos meel ay raayis si degdeg ah yoon ku jawaabni baawri ligili ila makiinooyin halka kare oo meel ay raayis walaasay wali bal ka roo gudoomiyaha hay'adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka qaranka ee Soodma xilbana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta ayaa magaalada u yimid oo kordhinta xaaladaha ka jira degmada gaar ahaan sidii gargaar caafimaad loogu fidin lahaa dadka oo haleelay xanuunka shuban biyoodka oo toddobaadkii ay soo dhaafnay ka dilacay gudaha degmada iyo deegaanada ku xeeran waxaana u geeriyooday in ka badan 20 ruux gudoomiyaha hay'adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka qaranka iyo masuuliyiinta kale ayaa magaalada soo gaarsiiyay daawooyin loogu talagalay bukaanada uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka sidoo kale waxa ay booqdeen xariyaha barakaa ee degmada ugu horeen ayaa waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe mudane Cumar Sheekh Cabdi Shifaani ilaa ku soo dhaweeyay gudiga maaraynta masiibooyinka ayagoo runtii ay ka hadlayeen baahiyadii hore anaga qeyl dhaama ah u sameeyney sidii magaalada aan runtii baahiyadii ka jirto ee xaaladii lagu soo kordhay masiibada ahaa ee runtii markaa kaliyadeena maana la arkay waxa u dabtanay gudigii xalay mana qaran ee maaraynta masiibooyinka ee runtii isla markii ay adeegsatay sidii oo runtii mana magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ay u soo gaarsiin lahayd xaaladii ka dilacay shubiyoodka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose mudane Maxamed Ibrahim Barre ayaa u mahadceliyay masuuliyiinta oo ugu horeeyay gudoomiyaha hay'adda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka qaranka sida ay kaga soo jawaabeen xaaladaha ku soo kordhay degmada ee xanuunka shuban biyoodka wafdi heer sare ee heer federaal ah gudoomiyaha gudiga maaraynta masiibooyinka heer federaal iyo la taliyihiisa in sidoo kale xildhibaan federaal ah iyo tiimam kale oo kala duwan oo dhaqaatiir iyo qayba agaasimayaal kamid ah hay'adda kuwaasi oo booqasho u yimid caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaga oo ka jawaabaya xaaladaha maanta taagan ee degmada xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo kamid ah wufdiga iyo la taliya sare hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo ka hortagga leexashada gargaarka bini'aadnimo mudane Cabdul Qadir Shariif Sheekhuna Amaye ayaa sidoo kale goobta ka hadlaya anoo xajiyo farinta soo gaartay aada waxma dhibaato oo deegaanka ka dhacday marka
أنا حنوسنا صوب حتى أنا لهلا وهرجف زنا وحنو صوب حتى كان أو ماشان قبابة أو متقن ما دام حلوان كل هديان كأهل هاي وهنتقف بنات وتقن وتقنع قدومي هي أدي مسيبوه إنك الله أظلي وحنو هديان كده واتا ساك جرتو نيو حال كان قدومي قر لا سيبو نو أجيبي إنه أصير وصوب وإنت أكان ضدك أركم وح وح الله شايف من لكن ما دام هو عارفون مرتين لو عارفوا ينجا وتعمل المقايدة غير تقول كتش سومالي ها بلاني راضي رجي ما أنت هذا إنه في عندنا يعني ما إنه مجال هذا براوة سيدي دكتور غوري شيغان محمد غاري نو لهيت كولانكان محمد اي نو لهيت وحواي قدوميه اد مارينت مصيبوين انا هي اد وا كترسنا هي لتاليا انا هي لتاليا سره هي اد قدوميه طالان كله هنا اسو جيديو لكن جو انك كما دمبست نيك غار وا اسغا ما انت مركا محمد غاري نو لهيت ان انا انغو انت سو قفا xilibaanka ku jiro gudoomiyaha gobolka ee shabeelada oo soo ku jiro aniga la taliyaa inaan gudoomiyaha soo kaxeyna keenna baraa oo indhihiisu ku arko xaaladda dhabta ee ka tagay magaalada baraa xaaladdu waa naga badbaadatay maalin walba aan loo sheega taleefan aan loo sheega dadka magaalada joogaan la soo hadlo qurba joogtaan la soo hadasho laakiin waxa waa wax lagu sheego iyo waxaad ishaadu ku aragto waxa waa kala duwan yahay maanta wixii ka dambe waxaan rabaa diyaaradda markaan ku noqono muqdisho markaan tagno maxamuud macallin waxa way ma sugaay tala dambe iyo warbixin laga sii baraa waxa beer subaxii waxaan rabaa inuu ka howlgali doono sidii markaa uu howlgali lahaa baahii meeshaan uu ka soo arkay iyo ballanqaadyadii maanta dadkooda hortooda uu ku bixiyey waxa waa sidii loogu howlgali lahaa gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka mudane maxamuud macallin cabdulle ayaa sheegay in ay si dhow kaga warqabi doonaan xaaladaha guud ee degmada baraawo oo dhowaan uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka reer baraawo ma nabada aad iyo aadan runtii ugu faraxsanaa maanta inaan magaaladii baraawo joogo waxaa runtii magaaladii baraawo ay ii muujinaysaa waxaan u malaynayaa magaalo aana tigin soomaaliya laba sano oon hay-adda maaraynta mas-uul ka ahaa waa tegey magaalada soomaalidana tigin aaday u yartaa magaaladaani inay magaalo xadaariya tahay magaalo fiican tahay gabdhaha horteeda ka muuqday ka muuqataa aad iyo aadan ugu faraxsanaa iyo 400 qofood wax loogu qaba kara ayaan saaka keennay waxaan rajaynayaa inuu isbitaalku ka faa'iidaysto waxaan rabaa marka inaan idiin sheego annaga ka sodma'aan hadday tahay annagoo kaasanayna ummadda soomaaliyeed annagoo kaasanayna resource waxaan heli karno inaan soo diri doono haddii ilaahay yidhaahdo waxaan magaalada bannaankeeda ku aragnay dad dhibaatoon dad ay la soo qixiyey dad beeriya ay ka baxeen dad ay shabaab ku soo qixiyeen runtii magaalada iyadoo dhibaato haysatay ayaa haddana dadka ku soo koray ay dhibaato kusii haysataa marka haddii ilaahay yidhaahdo waxaan soo diri doonaa haddii badda ay noo degto badkiciskmadxirirkii hadda jiro laakiin ilen diyaarad wax lagu keeno diyaaraddii laftigeeda ilanboorkeeno saakatoola uusan biyo nooga jiraana noola sheegay laakiin markii ugu horeysa inaan doontaa soo saarno oo aan soo saarno teendhooyin waxaan helayno oo aan daawo soo saarno oo aan raashin soo saarnaa naga taqaanaan haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa ugu dambayn waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego madaxweyne cabdicasiis lafta gareen xalay ilaa shalay ila soo hadlay wuxuu runtii idinkaaga walwalayaa si zaa'ida wuxuu runtii ku dadaalayaa in la soo gaaro degmadan oo dhibaatadu ay ka taagan tahay wuxuu ku dadaalayaa guud ahaan in koonfur galbeed la soo gaaro idris shaakh cabdalla telefishinka iyo raadiyaha koonfur galbeed baraawo shabeellada hoose